والله وبالله ترى اخر ترى ودي اذا عيد اركيسه ما شرتو سعيد عبد الله الدني او غوليستي كدي مركي على مساركيس شلي الى حلي او كسوخدي مغالدا غروبه وحان كلا كوسو قان دونا ان هياده نيسا او شيكتي ان هور جغاشي او فرح بدنا اي كدشاي دوقينتي كل هريري مغعيده قيب كميدا مشرح سراكيشا سو لا سو بندغي ايا نيدن لو وداغي دونا مصبيح عبدي او ويلي كو ادكسن ان سندورشه دوين سلا ماركانا ان معارضكا ايا قيل دانكا موجي ارنتاسي ان عبد الرحمن عرر او هادلي اسغنا كوسو قان دونا اي دمع ايتوبيا اي كودونيسا دولكا اي بدا سومالييد او سياسيين اد او فر بدن اي كورتيميد سلا ماركانا لا شيغي ان قطر وين كسو فوليداي هدي ان كور مرنو سيد عبد الله الدين وحكومة جولستي إن مركز لبعض مدحينا أسكو حكتو مدحينا بودلان وحنا كوه العلكاس تاجر أدوين ما دام مر لبعض أصول لبتي إن سياسيين وحكرت أخون يهنو دلنيرو يفنانين بقى ياك قب جلي إن على مسار كيسي شلي إلا يحلي يحفلدي السعودي سهر سرع ينور دعدي ضد كمسؤولية كقب جلنا وحكمة كوه دولة فيرال الصومالي مدحينا مدحينا الصومالي حسن شق محمود حسن على قير إنك لو ما عادم بردو على دل كي كي مدي رك فر بدنا مسؤولين العلكاس السعودي عبد الله محمد العلكاس إن رزاري هو الرابلة لمان وحي هلقاسي إن كشيغان إن داني وهم بلينا قوش وقوصة لابطي لكن لوغو باهين دولة الصومالية لا شقيه مدام أو شانسان وفريش أو هلا بدا إلا يابك لددكو حيتها يمام القول ديادو وحي هلا يعني شانسانو إن دول تن دولة فيران الصومالية وآفر سانو ووحلا لا يابو ما دام أن لسكو جان قوين كرنيتا مامل قولة ديادة مامل قولة دي وقت قد ودري هاي مر الباب مدحلة تماضو وحي كل باتوضان سيد مامل قولة ديادة لولو معامل لها ما دام أن مركة سعيد عبدالله الدين أوجوغي محاد الله فرماجو أي من سعيد دينا سيد حسنو سكور رسنائين فرماجو حدنا لابد سنة لسودا في أحسن شمح سكور رسنائين وحمر الباب دعضو إن مامل قولة ديادة لو مارن واي تاسو علا سوين كون قطو مدحلة مر الباب تماضو تيدك لمامل قولة ديادة أو كوقت دير madaxda dalka ayaa ciidan culays kala ku noqotay waxa arki doona siidani soo laabashiisa waxa balan qaaday in google nabadeed ay fidsan tahay garowe isla markaana Soomaalida dhan la soo keen doono walow saaxiibki axmedoba iyo maxamed cabdulla farmaajo isku dhacsanaayeen ay goobta ka maqnaayeen marka waxa la dhigi karaa in dani guushiisii uu ku soo laabtay hooshiisina waa bilaaw walow dawladda ishal inuu diiday in madaxweena Soomaali u sare joogsado isagoo ciil u qaba wali dani waxa leeyahay waxba ma ilaabo oo ciilki kala dhaxeeyay madaxweena Soomaali wali uu qabaa asaga iyo saaxiibkiisa lagu toor inuu istaagan way diiday walow lagu toor istaagay asaguna oo fariisii madaxweena ku xinkiisa sheegay inuu dhaayay haa istaagina fariiso taas markaa dani waa lagu eedeenaa ilaa xal ilaa maanta waa arki doona wax ka soo kordha musabbi abdu xudiidan yahay in doorashadu ay dhacdo maadaama oo marar badan dib loo dhigo doorashada waxaana cabasho iyo calaacal dheer ka muujiyay cabdiraxmaan cirro oo ah hoggaamiyaha xisbiga ama musharax xisbiga wadani isagoo sheegay in arintani suurgal ahayn mar walba la dhibaato ay markaas kala kulmaan sidii ninkan looga dhaadhici lahaa inuu doorasho qabto isagoo weerartoos ku qaaday musabbi cabdi sheegana inuusan dan ka lahayn in mustaqbalka soomaaliland raban inuu meesha iska sii fadhiyo doorashadan aan ogolayn muddo badan ayaa ka digeen in doorashada dib u dhacdo sanadkan ayaa loo balamiyay sanadkiina wax soo muuqda uma jeednaa ayuu yiri cabdiraxmaan cirro oo warbaahinta la hadlay wuxuuna ka codsaday in caalamku inay soo dhexgalaan maadaama musabbi xiro inuu halkaas iska joogo muddo fara badanna uu iska iskaga amartaag leeyahay Soomaaliland maadaama dhibaato badan oo geesta lagu haysto muuse oo ay ka mid tahay gobolka soo gacanta Soomaaliland ka baxay oo ay ka mid tahay xasuuqi magaalada Lascaanood ka dhacay ay ka mid tahay maxalli raa Itoobiya oo ku wareejiyay badi iyo barigi ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dekedaha Saylac iyo lagu hayay oo Itoobiya u soo gurguranayso waxyaabo badan oo eedan ayaa dul hoganaya ninkan lagu magacaabo Musabbi Cabdi doorashada ma ogolo ilaa haddana uu soo hortaagan yahay ayuu yiri Cabdiraxmaan Cirro waa arki doonaa asaga wixii kasoo kordhay cirro wuxuu ku adkaysanayaa in doorashada la qabto ilaa ilaa marka caalamka hore ugu daaleen Musabbi Cabdi inuu doorasho qabtana uu ka diiday taas marka waxay keenaysaa culays weyn waa arki doonaa wixii kasoo kordhay hadda Nisa ayaa waxa sheegtay inay duqeynta ka dhacday magaalada Galahareeri oo ah meel muhiim ah lagu dilay saraakiisha ugu faraha badnaa isla markaana ajaanib iyo kuwo kale Soomaaliba ay ku jiraan waxayna sheegeen in halkaas 30 dagaalamo Al-Shabaab lagu dilay 20na lagu dhaawacay marka waxay sheegeen horjoogayaasha qaybo kamid ah magacyada ay soo bandhigeen waxaana yiraahdeen in waxa ugu horeeya in qor cadna la yiraahdo oo ah horjoogaha xarunta qurdubi la yiraahdo oo macnaha meesha ay dadku mar habaabiyaan ama waxa la dhaaw meelaha dadka ay ku qaldaan oo fikrada qaldan kaga dhaadhiciyaan ninka horjooga waa waa la dilay leeyihiin waxa kale oo la dilay dhan macalin maxamed oo ah asagana ku xigeenka in xarunta qurdubi waa halkaas ayadoo meesha wacyigelinta waxa kale oo la dilay cabdikariin shambaqalle oo asagana kamid ahaa aasaasiyaasha qawaarinta al-shabaab ee gobolka galgaduud asagana waa la dilay waxa kale oo kamid wareer shinan la yiraahdo oo ah asagana horjoog ka tirsan qaybta gaadiidka ayaa la leeyahay asagana waalidi la duqeynta ku dhintay waxa kale oo kamid ah nin la yiraahdo Yamin oo hadalkiis lagu soo gaabiyay oo ahaa horjoog ka tirsan maleeshiyaadka qawaarinta ee markaas gobolka mudug waxa kale oo la dilay leeyahay Cabdullaahi Macalin Bashiir oo kamid ahaa horjoogayaashii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka galgaduud waxa kale oo la dilay Ismaaciil ninka lagu magacaabo Abu Ruqya oo ka tirsanaa qaybta maran habaabinta sida qawaarinta Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud sida halka u dhigaan dawladda federaalka Soomaaliya garanaha ee Danisa waxa kale oo la dilay qofka sideedad waxa waa Ciise Maxamed Wahliye
oo ahaa horjoogihii markaas ay ugu yeeri jireen sakowaadka ee gobolka Shabeelaha dhex asagana halkaas ay lagu dilay waxay kala sheegeen in la dilay Ciise Ruush la yiraado oo markaas ahaa horjoogihii aan hubka ama ugu sameen jiray qarxida hubka culus sameen jiray ayaa asagana la dilay ninkaasi Ciise Ruush qolo qabiil la baxdo buulaan ka tirsan aweyne Ciise Ruush la yiraa magaciisa soo baxay asagana waa la dilay leeyahay waxa kale la dilay in qofka tabnaado la dilay waxa way Osama oo asaguna ahaa horjoogihii isgaarsiinta gobolada Galgaduud asagana waa la dilay waxa kale la dilay nin lagu magacaabo Xasan Nuur oo ka tirsanaa qaybta gaadiidka asagana duqanta si lagu dilay hay'adda nisa ayaa intaas soo gudbisay waana ilaa 11 qof oo horjoogayaal sida warka u dhigeen waxana warku sheegayaan in duqanta Galhareeri ay intaas dhibaato ka soo gaartay ururka Al-Shabaab dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay ka hortagto in halganka iyo damaca weyn ee dowladda Itoobiya ku doonaysa dhulka Soomaaliyeed gaar ahaan ee badaha ee Seelac iyo Lughaye waxaana wararka sheegayaan in Djibouti ay kaalin weyn ka geysanayso in arintaas la fashiliyo maadaama ayadu ay tahay halka wado oo dhaqaalaha faraha badan ka hesho dekada Djibouti dhaqaalaha faraha badan kasoo gala dhanka Itoobiya waxaa la sheegayaa inay doonayso inay fashiliso heshiiskaasi dhaqaale walbana way ku bixinaysaa waxaa la sheegayaa in hub aad u far badan markii labaad la geeyay goboladaasi maxalle salal iyo meesha la yiraahdo iyo Lughaye iyo dhulkan oo dhan in ciidamo lagu beeray ciidamadaasna waxay ka soo kooban yihiin Baasha Samaroon iyo Baasha Ciise waxaana weliba aad loo hubiyay Baasha Ciise waxaan arintaas suurageliyaa leeyahay Ismaaciil Umar Geel oo doonayo in la fashiliyo heshiiska badda maadaama asaga tubo waxa rirsan ay ka go'i doonto taasoo markaasi Muuse Bihi Cabdi asaga ku kala guureen Muuse baasaboorkii laga laabtay hantida Djibouti u taalana waa laga xanibay arintaas waxaa sameeyay ninka lagu magacaabo hore u sameeyay Ismaaciil Umar Geel kala waan isku fahmaadeen walow qadar xeed isku dayd inay dhex gasho oo ah murado dhexda Ismaaciil Umar Geel in kana soo jeeda Soomaaliland ayaa ka codsatay in xaaladda la qaboojiyo laakiin Ismaaciil Umar Geel maal weyn ay wax ka tusi wuxuu sheegay Djibouti waxay ku nooshahay oo kaliya wax soo saar kale ma lahan ee dhulkeedan ciidamo shisheeye ayaa dhooban ma jirto in meel aan dhaqaale ka sameysan oo aan ka ahayn dekedda Sacashuurta Itoobiya ka qaadno aan ku noolnahay askarteena aan ku hubeyno annaguna aan mushaaraadkeena ha ka helno meel ahayn ma jirto marka hadii taas naga la xiro mustaqbalka fog ama 10 sano soo socoto inoo hoos ayaa dhici kara dhaqaalaha Djibouti waan dad aan 1 milyan marka u bataan ah waana xaalad halis ay gali kara marka qadraxeed waa ka qosatay in Ismaaciil Umar Geel ka dhaadhiciso waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya iyo Ismaaciil Umar Geel iska kaashanayaan fashilinta heshiiska badda ayagoo weliba ciidamo fara badan dhoobay deegaanadaasi waxaana warku sheegay in ciidamo xataa Ciise ah oo dhanka Djibouti ka yimid inay ku biireen deegaanada Lughaye iyo Salal iyo maxalliga dhulkan maxalliga Seelac oo diyaaradaha Ibriil la soo dhaafay diyaaradaha la geeynaa hubaa la geeynaa waxyaabaha la geeynaa la dhahay oo Itoobiya rabtay inay u guurto damac ciidan halkaas uu ku wajahnaa waxaa la sheegay in ciidamadaha 1,200 isii marayaan ciidamadaasna waxa la waa ciidamada dadka deegaanka oo laba isbuuc tababar la siiyay oo sida qoriga loo riday la baray iyo ciidamo kale oo markaas tababar oo dhanka Djibouti ka yimid taas waxa dareemi kartaa marka in xaaladu ka sii dari karto Djiboutina ay hubeysay ciidamo aad u fara badan laakiin weli way yar yihiin 1,500 askari haday tahay wax badan ay geysan karaan ay dhibaato ah laakiin waxaa loo baahan yahay ciidamada la gaarsiiyo ilaa 6,000 ilaa 10,000 ciidan Itoobiya marka xaaladeedu ku adkaanaysa suurgalno maaha inay gudaha markaas oo galaan heshiiska Masar markaas ciidamada lagu keenay madaxweynaha Soomaaliya ayaa inkiri wuxuu yiri naga haddo kamaan codsanin Masar inay ciidamada siiso heerkaas la baashi wala magaarin shacabka Soomaaliyeed dowladoodana way iskaga filayeen hadii lacal lagu soo duulo arintaas waxay muujinaysaa marka inaysan masaaradu iimaan doonin dhulka Soomaalida arintii dhulka laga siinayay ay weelina inaysan suurgalno in saldhig laga siiyo gudaha Soomaaliya weli ma suurgalin arintaa marka waxa ka dareemi kartaa madaxweynaha Soomaaliya inuu kalsooni siinay ciidamadiisa iyo shacabkiisa laakiin waxaa loogu baahan yahay inuu taageer weyn oo military siiyo oo ciidamadaas la geeyay Lughaye iyo Salal dhulkan in ciidamo fara badan lagu biiriyo oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ciidamo ilaa 10,000 ka badan ay qortay laakiin tababar uu socdo tababarkaas markii ka baxaana la geyn doono xeebaha maxaa la yiraa Seelac ama Boorama laga daadin doono kadibna ay geli doonaan dhulka iyo Salal ayada xaaladu markaasi ay noqon doonto halis weyn Muuse Bihi Cabdi iyo qorshihiisana ay ku fashilmi doonaan Muuse weli wuxuu ku adkaysanayaa in heshiiskan uu yahay mid sax ah ayaguna aqoonsi ay helaan Itoobiyana ay heshay bad arinta marka waxay keenaysaa inuu weli wax boqolkiiba boqol ay heshay nimanka reer Soomaaliland iyo maamulkooda aysan jirin laakiin shacabka Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo gaar ahaan reer Soomaaliland Muuse Bihi wuu qaldayaa wuxuuna leeyahay aqoonsi ayaan helnay hal dowlad oo ku aqoonsatana adduunku waxba kama ahayn ayadaas ku aqoonsata keligeeda weligaa joogi kartaa mana ku hirgeli karto waxaa u baahan tahay marka in caalamka uu ku aqoonsado sida wadamada horumaray G8ka waxa la yiraahdo oo wadamada waaweyn sida Ingiriiska iyo Faransiiska Jarmalka Mareykanka China Ruushka wadamadaas kale hadday ku aqoonsadaan waxaa la dhihi karaa in aqoonsigaana dhaqangal waa laakiin wadamo yaryar oo sida Itoobiya oo kale Itoobiya dal maba aqoonsan kartaba ayada wadankeeda xaalad halis ka jirtaa marka damaca Itoobiya ee dhulkan Soomaalida aad ayuu weyn yahay walow hadda meelo badan ay kasoo xirmeen waxaa arki doonaa wixii kasoo kordho wax alla wixii akhbaara iyo ciidamada halkaas lagu guray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo taageeraysa ciidamadaasi oo reer Oodal State aqoonsanayso wixii kasoo kordho halkan kulaagi doonaa tan kulanta dabiic salaan waxaan kaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo.